xisbiga muxaafadka ee kulmi ayaa maanta oo ahayd maalintiisii kambaynka wuxuu soo bandhigay taageerada uu ku leeyahay gebi ahaanba degmada garadag iyo deegaanada hoos yimaada sida fadhigaab gowsa weyne ceelcad ee qori dheere sincaro iyo faraguul iyo weliba tan degmada garadag oo dhammaantoodba si meeqaamkoodu sarreeyo looga muujiyey taageerada mugga iyo miisaan kale ee loo hayo xisbil xaakimka kulmiye doola tuska iyo dabaaldega sida heer sare ah loo agaasimay iyo dhallinyaro kala duwan oo ku labisan calamaanta xisbiga muxaakimka ee kulmiye ayaa laga dheehanayay suuqyada magaalooyinka kala duwan ee degmada garadag waxaana dadweynaha ku dhaqan degmada taariikhiga ah ee garadag dabaaldeg ka bacdi iskugu soo biyashubteen gobka nabadda halkaasi oo hadallada ku kala dambeeyeen mas-uuliyiinta xisbil xaakimka kulmiye cuqaasha garbada dhallinyarada iyo taageerayaasha xisbil xaakimka kulmiye waxaana ka mid ah hadalladoodii aad iyo aad baan u salaamaya waxaan salaamaya salaata islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh marka xigta waxaan waxa weeye maalintii doonisha garadag loo astayeen isu taagayaa dhawrkaa qodoba yaryar waxa weeye hogaaminta dalka ee kulmihii axmed maxamed fiiraanyo uu ku hogaaminayay ninka maanta musharaxayna waa nin mujaahid ah oo halkan yimi yaqaanana reer gowsweyne haddaydaan idinku wejigiisa garanayn isagu uu maray maantana waxaynu ka filaynaa in wax badan la qaban doono gowsweyne dadku dhammaantii rajo iyo yiriduuri u nool yahay ilaa iyo intuu ka godgelayo maalintii kulmiyana laguma khasaaroobin maantana waa saaxiibkii isagana lagu khasaaroobi maayo tallaabooyin badan buu qaandhibana waa la helayaa adduunyaduna waa laba dalba midna jannaan la dalbaa midna horumar baa la dalbaa labadaa qofku mar walba way la gudboonta waqti walbana way taagantaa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 a
الله كورامي وحنا كلنا دعيرينا انتي كده وعطي قارجي بدي كامبين كمحمد صار حبي قرر كسنك قارجي سو انتي كده وعطي أولي قال كلنا كتير قالوا كم جاي أهلك محمد صار حبي إلهي حتى قالوا حنوكا يقولوا كتير انت عبد الكريم صلاة تابع قمار واسمه كريم واسمه اهنا مسرحة مستقبل كدو ان شاء الله تعالى موسى بيحي عبدي اسقنا وحلى والسلام يا مر لبات مر سبح هذا وحن اله وقم هذا نقيا مر هدي مدشنا يتوبنا ايت هاي دقمدي كردك قب كي ويراي دقمدي كردك كي اللي سلام الله والسلام يا والعوية تبود زمان لنا محمود محمود سيرايو ومحمد حاجي هذا محمد قنبري فوقنا رقا حرطة ستار تي في دق مذا قرده.